maamulka gobolka Hiiraan ayaa dawladda Turkiga waxa uu ka gudoomay dawooyin loogu talagalay isbitaalka guud ee magaalada Baladween. Sida warkaan uu inoogu soo diray Baladween Maxamed Ibrahim Siyaad. Deeq daawo ah oo ka socotay dawladda Turkiga ayaa maanta dhaqaatiir Turkiyaan ah oo ka tirsan isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho waxa ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Hiiraan xilli daawayri ay ka jirto isbitaalka dhexe ee gobolka Hiiraan uuna jiro xanuun ka shuban biyoodka oo dad badan haatan ay kula ildaran yihiin gudaha gobolka Hiiraan. Dhaqaatiirta ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitaalka dhexe ee gobolka Hiiraan, waxayna xuquuray si ay la yeesheen qaar ka mid ah bukaanada xilliga jiifay isbitaalka. Gudoomiyaha degmada Baladween Maxamed Cismaan Qallaaf iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka hadlay madasha wareejinta deeqda daawada ah ayaa kaga mahadceliya dowladda Turkiga daawada maanta ay soo gaarsiisay isbitaalka dhexe ee gobolka Hiiraan. Baahidan waa gudbinaynaa maadaama ay Soomaali garab taagan yihiin dhibaatada ka jirta isbitaalka Baladweyne oo xoog badan arkayseen oo dadka maanta Baladweyne jooga ay aad u qiroonayeen dhibaatada isbitaalka ka jirto. Ma laha shaqaalaha mishaar ma haystaano, ma haystaana daawo ku filan daryeelka bini'aadamka, ma haystaana qalabkii qalliinka. Waan arkayeen waxaan galnay meeshii operationka lagu suubinayay dadka lagu qalaayay, meeshii dadka sariiraha la saarayay. Dhibaatadaasoo dhan waxaad arkaysaan muxuu ahaay madaxda UN-ka iyo madaxda Turkiga iyo dhaqaatiirta. Waxaan ka codsanaynaa Baladweyne ee gobolka Hiiraan ee gacan xoog lala saaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa adinkaagii ka filaynaa sida aad Soomaaliya u garab taageereen si laba jibaaran ee u garab taagi doontaan dadka tabaalaysan ee ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan madaxda Baladweyne. Waxaan maaragtay idinkaa gudoomay dhaqaatiirta ka socotay dowladda Turkiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan iyana UN-ka oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa mahadcelin kadib waxa ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan horumarinta adeegyada caafimaad ee gobolka Hiiraan uu u baahan yahay. As an administration and finance manager of the hospital Mogadishu Somali Recep Tayyip Erdoğan research and training research hospital, I'm very thankful for him because he is very volunteer and very big chance for Somalia, and also as a hospital as an Recep Tayyip Erdoğan research and the training hospital is mainly to train and doctors such as Dr. Hassan, Dr. Abdurrahman and Dr. Hussein, and every time we are ready to help Somalian people, and every time we concern our brotherhood or fraternity. What is within our limits? agaasimaha isbitaalka dhexe ee gobolka Hiiraan Dr. Axmed Maxamed Khaliif ayaa dhankiisa ballan qaaday in daawadan uu xafidi doono isla markaana uu ku dadaali doono si guud ahaan gobolka Hiiraan ay u gaari lahayd. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u farxad leh. Maanta mar haddii isbitaalka Baladweyne dhex joogo dhibaatadiisa la arkayo oo wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaatiirtii Turkiga iyo cid walba maanta ay daawanayso isbitaalkii dhibaatada ka jirto dabana ay soo gaarsiiyeen, aad baan usoo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka Hirshabelle State. Waxaan rajaynaynaa Turkiya oo ay kumaadsanyihin dowladda Turkiya shaqada fiican ay Soomaaliya ka qabteen, laakiin waxaan jeclaan lahayn inaysan ku koobnaan Muqdisho ee gobollada soo gaaraan. Wasiirka caafimaadka maamulka Hirshabelle Dr. Cabdi Macalin Maxamed ayaa dhankiisa ka dalbaday dhaqaatiirta Turkiga iyo madaxdii ka socotay UN-ka in ay horumarin badan ay ku sameeyaan isbitaalka ugu weyn gobolka Hiiraan ee ku yaala Baladweyne oo haatan ay ka jiraan duruufo kala duwan. Ay noogu deeqeen walaalaheena Turkiga Haji Dayib Erdogan ay noogu deeqeen waa 207 kartoon oo qalab kala duwan uu ku jiro. Daawo kaliya ma aha, qalabka kale oo isbitaalka u baahnaa ayaa ku jira. Waxay marka ay ka kooban tahay 2500 oo kilogram ama kg ay ka kooban tahay, waxaana loogu talagalay daawadatan inay gaarto Hiiraan Hijin, inay gaarto degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinkiisa kala duwan
waxaana mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay wasaaradda caafimaadka oo halkan uu ku hoggaaminayo doctor Ahmed Maxamed Khalif Maxamed Ibrahim Siyaad, Kalasan TV, Beledweyne.